taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jarnaal Odwaay Yuusuf Raage iyo wafdii saraakiil ah oo uu hoggaaminayo ayaa gaaray degmada Buuleburde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku sugan yihiin mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Garoonka diyaaradaha ee degmada waxaa taliyaha ku soo dhaweeyay taliyaha qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jarnaal Axmed Maxamed Tredisho, iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada Buuleburde iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Ujeedka safarka taliyaha ayaa ahaa daahfurka xarunta ciidanka xoogga qaybta 72-aad ee ka howlgasha Hirshabelle. Taliyaha qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jarnaal Axmed Maxamed Tredisho, ayaa ugu horreyn soo dhaweeyay wafdiga taliyaha, waxaana dhinaca kale uu faahfaahin ka bixiyay ujeedka safarka ee u gaareen degmada Buuleburde. Alxamdulilaah, saakay waxaa na soo gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jarnaal Odwaay oo degmada Buuleburde booqasho noogu yimid howlo shaqo awgeed. Insha allah howlahaasna maxaan ku iraahdaa wararkooda tafaftiran dibanka laga heli doono. Hadda waxay ahayd soo dhaweyntiisii iyo maxaan ku iraahdaa brogaramadii dambe oo dibay noogu yihiin. Marka waan soo dhaweynay alxamdulilah, wixii kalena maxaan ku iraahdaa iyo shaqadii loo yimidna insha allah beri aan dib ka faahfaahin doona hadduu ilaahay yiraahdo. Ujeedka socdaalku waxa waaye in taliska qaybta 72-aad oo laga aasaasay degmada Buuleburde furitaankiisii la fura hadduu ilaahay yiraahdo, maadaama si isxilqaan ay ku dhisatay qaybta 72-aad, isaguna uu maxaan ku iraahdaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu nagu caawiyo inuu noo furo. Insha allah intaasaan maxaan ku iraahdaa ujeedka socodku intaas, iyo dardargelinta waajibaadka guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida la dagaalanka nimanka khawaarijta ah oo dalkan dhibaato u geystay. Tala iyo tusaale wuxuu noo keenay iyo howlgalladaas iyo shaqadan qaban doona hadduu ilaahay yiraahdo. Sahrawadani warbaahinta City.